ninkan qisadiisa buugna waa laga qoray, filin yacni shahiir ah amase caan ahna waa laga sameeyey. Aniga ahaan markaa qisadan aan fiiriyey, waxaan u arkay yacni ninkan sheekada uu sheegayo inay pointigiisu ay ahayd inuu rabo dhalashada Britishka inuu helo. Bal qisadani la arka, waana codsi dhammayso si aad u fahantid. Hanoo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladayda, waana walaashin hodane jaalkaad iyo daawansoo jaalkani hodan online. Haddaan da wax soo tahay soo dhowga xafana subscribe na kudhiga geli. Videogaad uka cajuuna likes, like fara badan iska saar free mahano. Saar like insha Allah. Commenta qurux badan oo dhiiri gelinana ire, waana ku mahadsantiin commentyadiina. Yacni maasha Allah, ilaahay ha idin xifdiyo saa ii jeceshina anigana idin jeclahay. Jazaakumullah alfa khayr. Siin share garay familyaagi asxaabtaada la wadaa ku dhanaakooda online dho. Aa inta ka daldalan doona ugu maaweel si qusuyinoo soo bandhigta si ugu mid noqdaan familigeena cusub insha Allah. Waana ku mahadsan tahay. Qisadeena hanoo bilaabato. Qisadan ninka horta ee ku socota magaciisa waxaa la yidhaahdaa Mahra Crime. Mahra Crime waxaa u qaadanay muxuu yahay si aa u fahno, gadaal ayaa u noqonaynaa. Okay. Mahara Crime wuxuu ku dhashay waa nin Iraani ah. Wuxuu ku dhashay magaalada Tahraan la yiraahdo ee caasimada ah 1942 markay taariikhdu ahayd ayuu ku dhashay. Yacni waa nin asal Iraani ah. Okay. Mahara Crime kaas ka dhaafina, laakiin magaciisa Mahara Crime waa ayaa lahaa magaca hore leen qaadanayna kaas ay fudud. Mahara marka wuxuu ku dhashay saa idin sheegay magaalada Tahraan 1942. Mahara wuxuu go'aamiyey inuu jaamacad usoo aado dalka Mareykanka amase United States. Markuu 30 jir ahaa ayuu jaamacad usoo aaday. Halkaas ayuu jaamacadda ka baranayay. Marka wuxuu ku joogay sida la sheegay iqaamad, because passport Iraniga strong way saa ugtiin. Okay. Kadib Mahara wuxuu galay caalamka siyaasiga in uu ka soo horjeedo madaxweynihii markaas jiray Shah la yiraahdo, magaciisa hore Shah la yiraahdo. Marka inuu siyaasadiisa ka soo horjeesto uu ataago ayuu bilaabay. Kadib dalkaas Iran waxay sameeyeen in Mahara lagala noqdo jinsiyadda Iraaniga ah oo la yiraahdo ninkan passport amse jinsiyadda ha laga kansalo oo Iraaniga ah, inuu si uu mar dambe uusan u sheegan Iraani. Jinsiyaddii marka ayaa laga kansalay. Asxaabay waxay isoo qortaa waa caatooday, maxay macaatow, alxamdulillah okay ahay. Waa kamerada madowgaana u jeedin anaga, winter waaye, rooba maanta saaka duuyo dhulka dhan aan madow, marka nalalka ii daaran, taasaa keenaysa inuu nalku kol icaatee kol ii madoobeeyo. Laakiin alxamdulillah waa nabad qabaa. Waana ku mahadsantihin su-aasha iyo ducada ii duceynaysiin. Ilaahay ha aqbalo qofka duxanuusi haduu caafimaad qabo uu u baahan yahay ducada. Okay. Mahara marka jinsiyaddii ayaa lagala laabtay maadaama uu galay siyaasadda uu madaxweynihii markaas haystay Shah uu ka soo horjeestay siyaasadiisa, waxaa laga kansalay jinsiyaddii Iraaniga. Marka Mahara wuxuu isku dayay inuu Mareykanka ka helo jinsiyad oo sharciga dadka la siiyo siyaasadaha waxaas ka shaqeeyo, ayuu dalbaday United States, waa ay ka diiday. Duwalo badan amase oo Yurubtan iyo ayuu isku dayay inuu ka apply gareysto. Waxaa keliya ogolaatay markay taariikhdu ahayd 1981 dalka Belgiumka amase Belgium ayaa ka ogolaatay 1981 inay siiso sharciga Soomaalidu waxay tiraahdaa baa la yidhi laba alif le amase Geneva Conventionka oo la siiyo dadka siyaasadaha, dadka qaar ee siyaasadda sheegta la siiyo Geneva Convention amase laba alif le Soomaalidu tiraahdaa baa la yidhi, waxay ka wadaa. Almuhim Geneva Convention sharcigaas ayaa la siiyey. Marar badan marka ayuu apply gareystay si uu u qaato dhalashada dalkaasi Belgiumka, laakiin waa loo diiday, ma ogi waxa loogu diiday. Okay. Kadib sidoo asaga sheegay maalin maalmaha kamid asagu hooyadii oo Iran joogta la hadlayo oo de tacbaan oo xanuunsan ayay ku tiri soo dhow wiilkayga, anigu waa xanuunsanahay, waxaana laga yaabaa anytime inaan dhinto because qof waayeela ahay, laakiin waxaan rabaa inaan sir kuu sheego. Sirtaasoo ah hooyo anigu kuma aanan dhalin, laakiin anigu waxaan ahay eedo, yacni aabba naagtiisa ayaan ahay. Aabbaha wuxuu kaa dhalay ahayd naag dhaqtar ku yaalay magaaladaas Tahraan oo nurse ka ahayd oo
أسل كده ناك تاسلو آبها إي شاقي وحي إهد سكوتلان أي كسو جيدي يعني وحي قريقان تاي بريتش سكوتلان وقوبل كميدة كاترسان دل كان أون كونولاي إي إنجريسكا مركا ناك تي أديغو كودشي وحاوي سكوتلان داس أمس سكوتلان قوبل كاس إي كسو مركا أسل هان هو يذا وا بريتش أني كوما أنا دلين إيد أيام كو هاي كلية وأن كسو كري كدي وحو يري وحي إيغو نقطي وحلا مفلان وا okay waxaan go'aamiyay buu yiri sidoo asaga aan qasadiisa uu ku soo bandhigaayo waa ogtii wax badan aan qoray kas ninkan qasadiisu saas waay okay ninkan markuu hooyadii ay saas ku dhahaysay wali wuxuu joogay heed ee Belgium-ka wuxuu go'aamiyay inuu u soo baxo u yimaado dalkan Ingiriiska oo waliba gobolka Scotland si uu u raadiyo ama se oo uga mid noqdo hooyadii uu u raadiyo markuu yiri markaan maqlay waan ku farxay waligeeba dreamkaygu wuxuu ahaa in aan qaato jinsiyadda British-ka amase adoo dadkaas British-ka aan ka mid noqdo kadib waa uu ka soo xuxu ka soo baxay maadaama uusan heysanin sharciigiisa uusan ogoleyn in uu u soo baxo yani direct flight uu soo qaato Ingiriiska ka soo dago wuxuu sameeyay train ayuu wuxuu ka soo raacay Belgium-ka Faransiiska magaalada Paris imaanaya ayuu u soo raacay tareenka markuu u soo raacay kadib ticket ayuu jirtay oo direct flight British Airways ayuu soo raacay asal la sheegayo oo Ingiriiska ayaa laga leeyay marka diyaarada British-ka ayuu soo raacay laakiin airport ayaa waxaa lagu qabtay mahara crime oo la ogaaday inuu qofkan sharci wadanin dadka sida la sheego badana marka ay rabaan inay inta iska dhiibaan wixii ay diyaarada ku soo raaceen way tuuraan waxay ku suubiyaan Allahu aclam laakiin airport-ka ayay markaas ka dhiibaan ilaadaan sharci moodana gacmaha ayuu taagtay marka markii la soo dhaweeyay meel dadka lagu wareystay jirta la wareystay waxaa la ogaaday hadalkiisi ayaa isdhaadhaafay inteed ka timid dadka ee Afrika ka imaan xornimada Afrika ka imaan laakiin asagu xiri Belgium-ka ka imid mana xiri may anigu waxaanay Iraniis adoo hadalkiisi ayaa isdhaafay waa laga shakiyay marka diyaaradii ayaa lagu xukumay in meeshii ay ka keentay ay ku celiso sababtoo ah adeegyinka soo qaadeen ayaa lagu yiri shirkadii waqti haadirkaas qof aan sharcigiisa u kaamilayn inaad soo qaadan mistakes idinka iskale idinkaan xalinaysa meesha ka keenteen ku celiya sidii marka mahara sheekadiisu intay ka bilaabanaysa diyaaradii keentay yaad soo ku soo celisay Faransiiska because Faransiiska ka soo qaadin Belgium isan ka soo qaadin maadaama oo ay dadka badana Faransiiska joogan ama si Yurubtan kale joogan hadii sharci yar ay heystaan ama si yani citizen isan ihiin oo sharciga travel document ama si Geneva Convention hadii heystaan waa in Ingiriiska looga diraa visa qof Ingiriiska jooga waa inuu u diraa mahare mi iska iman karaan marka taasa keentay in shirkada lagu ganaaxo inay ku celiso meeshii ay ka keentay because ninkan visa kuma yimaanin wuxuuna sheeganayaa sharci Geneva Convention ayaan ku ahaa Belgium-ka yuri marna Iran ayuu sheeganayso taas awgeed baa okay kadib si uu isku dhiib wuxuu sheegay in uusan laga xaday sharcigiisa almuhiim Faransiiska ayaa lagu celiyay kadib markii Faransiiska lagu celiyay Iran waa ay diiday in markii Faransiiska lagu celiyay moogtahay markii la wareystay waxa la ogaaday ninkan asal ahaan inuu yahay Iraani marka laba mid ayaa meesha taalay in Belgium-kii uu sheeganayo oo sharciga Geneva Convention-ka uu ka qaatay lagu celiyo iyo in Iran loo tarxilo Iran marka waa ay diiday waxay tiri ninkan anaga jinsiyadda waa kala noqonay mana loo keeni karo yaani fanaa hadii ay Iran ogolaan lahayd direct flight ayaa Iran loo saari lahaa laakiin waxay yiraahdeen ninka anaga sharciga waa kala noqonay hadda wixii ka dambeeyay Iran ma ahan ninka soo jeeda waxa rabtaan kasubsada idinkeedii taala okay dibka marka asaga heesta waxay tahay dalkan Belgium-ka marka qof la siiyo sharcigaas Geneva Convention-ka dadka siyaasadda ku jira qaataan qofku asaga oo kaamil rabitaankiisu kaamil oo yahay hadii uu ka baxo Belgium-ka asagoo heysanin ogolaansho ma ku soo noqon karo mar labaad because sharcigiisa waa laga cancelaya yani asaga laba dhiba haysto Belgium-na ma u laaban karo Iran-na waa ay diiddu xidadeen ninkan mana loo keeni karo sidii marka ayuu ninkan 1900 1988 ahayd markaas 1988 ilaa 2006 markay taariikhdu ahayd ayaa wuxuu ku xirnaa airport-ka ku yaala magaaladaas Paris ayuu ku xirnaa so marka wuxuu qoray marka buug magaciisa la yiraahdo The Terminal Man sababtoo ah
horta buugii marka uu qoray, buugii horta wuxuu helay rabitaan badan oo aad ayaa loo gatay. Kadib buugii wuxuu u furay albaabo badan in wadamada qaar oo ay ka mid tahay Faransiiska naftarkeeda, Belgium ay ka mid tahay, iyo sida la sheegayo wadamo kale oo Yurub ka mid ah, in ay ninkan u fidiyaan gacmo furan ay ku yidhaahdaan kaalay iska dhiib dalkeena, anaga ayaa ku siinayno sharci deganaansha. Faransiiska markii hore u diiday inuu Faransiiskana ay yani airborka uu ka baxo magaalada gala u diiday Belgium oo tiri maya, because qofkan asagaa rabitaankiisa ku baxay. Markii buugiisii caalamiyan uu gadmay oo dadka dhan ninkan qisadiisa ay maqashay oo journalistiyaal ay u tageen oo la wareystay ee la ogaaday qisadiisa ninka inuu meesha 18 sano uu ku dhiban yahay ayaa wadan walba uu tanasulay. Laakiin asaga markii uu helay fursado inuu ogolaado miyay ahayd misamaysan, aniga ahaan way ahayd. Okay, reasonka uu u diiday Faransiiskan uu ka diiday inuu u laabto oo yacni inuu magaalada galo oo sharci la siiyo, Belgiumkii asal ahaan diiday haddana mar labaad ogolaadayna wuu diiday. Reasonka u diiday waxay tahay qofka marka uu isdhiibayo amase sharci la siinayo waxaa la leeyahay original intake soo jeeda. Okay, hadda dadka xataa citizenka heesto amse sharciyada waaweyn heesto oo qurbahan kuna ama America ama meeshay doonta noqoto, marka tusaale oo kale meel uu tago office amse airport, citizenkaaga tusaale ku xulay America amse Canada amse Europe amse British amse Swedish, waxaa la rabaa sheegana magtaay oo heesto markaas, laakiin waxaa la dhahaa original intake soo jeeda. Anaga camal Soomaaliya dhahaa. Okay, qofka ka dadka ad qof walba original meesha ku dhalatay ayaa lagu leeyahay original intake soo jeeda. Sharcigan waa haysataa fahanay Swedish ata ama British ata ama American ata, laakiin original intake soo jeeda. Ninkan marka waa inuu dhahaa original waxaan ka soo jeeda Iran, laakiin asaga waa uu diiday, wuxuu taagan yahay Iran mi ihi. Okay, Faransiiska waxay ku yidhaahdeen kaalay isdhiib sharciyan ku siinaynaa wadankan ku noolow, laakiin original ahaan Iran nin waxaan kaa dhigaynaa nin asalkiisu Iran uu yahay, laakiin hadda ahaan ku heesto deganaansho oo de Genevagaas sharcigaas ku heesto Faransiiska. Wuxuu yidhi marba Iran haddii aad iigu qoraysaan ma yeelay, anigu waxaan ahay saas wuxuu ku taagay, anigu waxaan ahay nin British ah, sababtoo ah buu yidhi hooyadeedii isoo korisay waxay igu tiri waxaa ku dhashay naag gobolkaas Scotland amase Ingiriiska u dhalato British ah, marka aniga saasaan British ku ahay. Haddii aad rabtaan inay idhaahdaan as original British laakiin heesto sharciga oo deganaanshada Faransiiska amse Belgiumka hadday idhahaysaan okay waay, xaquul maahanay ku yidhaahdeen aaway. Haddaa British tahay anaga bilaawgii markaa imaanaysa waxaad nagu tiri Iran ayaa ahay oo laiga ceshtay sharcigii, makaa dhigi karno. Fursado badan la siiyey waa uu ka diiday. Taas markii dambe waxay ay asagana u sababtay in dadkii ay ka caajisaan sheekada, ka sheekadiisu markii hore waa cusbayd, fursadihii uu ka faa'iideysan waa asagoo leh original British iga dhiga, ma rabi inaa idhaahdaan Iranese ahay. Taas xataa waxay ku kaliiftay mahraa inuu magaciska bedelo oo magaciisa u bedelo Asir Alfarid, magacdan uu bedelo. Wuxuu yidhi aniga maanta laga bilaabo magaceeda Asir Alfarid aa la yidhahaa, asal ahaan waxaan kasoo jeedaa Britishka ku nool ama Belgium idhahaa ama Faransiiska idhahaa, marabi Iran iyo wax ixsuusinaydan inaad igu soo qaataan. Okay, kadib waa laga diiday, run ahaantii waa laga diiday. Taasi waxay sababtay markuu 18 sano uu ku xirnaa airborka dhexdiisa boorsooyinkiisa, kursi cas ood kale waa aragtay sawirkiisa, halkaasuu jiifanaya musqushu galayay, halkaasaa guriga uu ahayd. Markii taariikhdu ahayd 2004 ayaa waxaa qisadan amase buugan arkay nin mukhrij amase dadka filmaanta director gareeya, in qisadan ay jirto The Terminal Man oo buugii markay soo gaartay ayaa waxaa laga gatay copyright ahaan qisadiisa in loo sameeyo filin ahaan oo lagu soo lagu dhigo Hollywood amase dalkaas Mareykanka. Okay, qisadaas waxaa lagaga gatay qiimo gaaraysa 250,000 oo dalka Mareykanka USA lacagta USA-da, waxaana dhigay ninka caalamiga la yaqaano Tom Hanks ayaa dhigay, oo yacni batalka ahaa amase filinka jilaaga ugu weyn ka ahaa oo qisada mahara dhigayay. Filinkan wuxuu lasoo saaray 2004 markay taariikhdu ahayd. Okay, 2006 markay ahayd mahara amase Asir Alfarid, soo asagaba sheegay haddaan ugu waco,
لود كن إيو لحد مركز التاريخ ده إيو أد وحنو صدي لح بلاد أيون أختارك كوجر مركو أختارك كصوب بحو حيري أنا جم ربينا مجال ده إيو سو ديسان إيو حربة إن أي علسان إيربورك حلو يري إيربورك أم لقوا علنا زيادة طبعاً سنة أيادك حرنيد لكن هدي أي دني كتري بلد كجيس كجل أو أنكسينو شرح الدكناشة سيدي مرك أي دنتو كوكلفتي إن أصلية لوجا قديو إيراني أو مجيسة لكن لقى بدلي إن سوشي كأصلي عسر ألفريد لقى ديو هادو حكونو لي سال الشيء جاي تلكاس فرانسيسكا قصدي إن ما عندي إنتي قصارة ماتي بعدها قصدا وح أو قصة عالمية إيه إلى نقطة أو وحيل إنتريستينج أو حس لاي بس حتى هذا سكوا جانا وح عالم ككذا عايز وكس أيه قصدا إني دين عجب ده قصدا إني عجب السوشي كري هديكوا عجب سديكوا عجب بس كشر كري كورن يا مقدم بيسا لايك فور بدن نزك صار شال كومنت قروح بدن اللي يرجلنا إيرب أنت أنكو كل من أنا ولا شيء حكاية تجاه في أمان الله.